الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وحا ولا ليال إن بدن براها بلشدة كفافة وحيا لسا ورأة وآدي يأذف ربضان وتصين يدقن حمو إسلام كو أصنع قولين أخلاق دا وناكسن أيسن أقولين قيم كأي قفك تشريتان كيسا وحودي بهايا وحا سيها أهادين وحويان وحي قبل فافيين أمويل الأيفافيين waliba dhaqanadaasi iyo sawiradaasi waxay tusinayaan waxyaalo aan shaxuma oo aan fiicnay gabdhaha waxa weeyaa muslimaadka ah oo ilaahay subhanahu wa ta'ala xishoodka iyo xijaabka uu amray in waxa weeyaan dhinaca dhalinyarada looga faa'iideysto in laga helo muqaalo ama gabadhu ha ku dhirtaa iyadoo inay duubto u duubto ama wiilkuba si kale ha uga duubo markaasna uu gabadhii waxa weeyaan muslimada ahay sawirkeed uu hayay oo ku xukumo oo uu kaga faa'iideysto uu yiraahdo hadaan waxaan rabaa aadan ii yeelin waxaan faafinayaa sawirkii aan ka qaaday ama sawirka ii soo dirtay baan faafinayaa oo ayaduna markaas waxa weeyaan dhaafil iimaan haya iyo dhaifnimada iimaankeeda laga yaabo inay u dhagan nuglaato warkiisa ayadoo isoranaysay sawir uu san ka faafin xun markaasna rabitaankiisa uu yeesho halkaasna awl sawir la qaada kaliya buu aha arrinku laakiin faaxisha iyo xumaan ay ka dhalato halkaas ay ku weydo gabadhi muslimada ahayd inanimadeedi ay ku weydo arinta iyada waxa weeyaan waa arin khatar ah oo khatar ah oo khatar ah mas'uuliyadna ay ka saaran tahay aabayaalka iyo hooyooyinka iyo gabdhaha laftigooda naftooda iyo wiilasha intaba waxaan leeyahay wiilasha dhalinyarada ah oo gabdho waxa weeyaan sawirradood badan helay oo gacanta ku haya ama waxa weeyaan gabdhuhu ha u soo diray ama iyagu ha ka qaadeen ilaahay ka baqa oo ilaahay ka baqa oo gabadha muslimada ah haddaad faafisaan wax aad ka haysaan oo bulshada aad soo dhex dhigtaan ogaada qof kasta oo daawada qofka muslimka cirdigiisa aad baahinaysaan qof kasta oo daawada dambiga uu ka arkahayo iyo fiirsa uu fiirsanahayo idinka ayaa taxamulaysaan ogaada waa dambi weyn oo fara badan weeye ogaada qofkii muslimka cirdigiisii ayaa hal mar waxaad ku fasaxdeen boqolaal malaayiin bashar ah inay adduunyada daafaheeda ay daawadaan dambiga halkaa ka dhalanahaya wiilka faafinahaya ayaa qaadahaya ogaada waxaa faafinaysaan waa wixii nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam man satara musliman satarahu allah qof muslima qofkii astura oo u ceeb qariya ilaahayba astura ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu ciqaabi karaa fadeexaddaada inuu adigana bannaanka soo dhigo oo ceebtaada la faafiyo ayaa ilaahay kugu ciqaabi karaa wiilka dhallinyarada ah oo gabadha waxa weeyaan sawirkeeda haysta oo ku dhiiranaya inuu faafiyo ilaahay ka baq waxaa imaan karta maalin maalmaha ka mid a adigana sidaas oo kale inay kugu dhacdo xaaskaaga inay ku dhacdo gabadhaada inay ku dhacdo cuquubo ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa kaaga timaada haddaad ku dhiiratay inaad gabadhaa muslimada afaafisi waxa afaafinaysaa waa faaxisho nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin ummadayda dhammaanteed waa la cafiyaa ilaa qof xumaanta iyo fisqiga la jahraya mooyaane gabadhii muslimada ahayd wixii aad ka qabatay oo waxa weeyaan cawradeedii ahaa haddaad muslimiintii usoo bandhigtay waxaad tahay qof la jahrahaya xumaan la jahrayaa tahay khatar ayaana ku jirta ilaahay ka cabso oo ilaahay ka cabso gabdhaha muslimaadka ah oo iimaankoodu daciifay oo gaaray inay nin ajnabi ah sawirkeeda u dirto oo ay mataqaana u tuurto oo u haysata maxabo iyo jacayl inuu u daa'im noqonahayo ama sidaa u jeclaanahayo waa inaad ogaataa dabin ayaad ku dhacday haddii shala aa ku dhacday oo daraad aa ku dhacday oo maanta aad ku dhacday ilaahay ka cabso oo sawirkaaga jooji oo nin ajnabiya ha u dirin oo waxa weeyaan iska daa sawirkan aad iska qaadaysid ama asagu kaa qaadahayo gabdho badan baa markii la guri geeyey habeenkii la gurigeeyey waxaa loo soo tuuray nimankii aroosay sawiro ay la galeen nimanka iyaga oo kale iyagoo ku xumaynahaya oo gurigeeda duminahaya sawjkuuma aha dhallinyaradan jaamacadaha lala dhigto iyo dhallinyaradan beeraha lala fadhiisanahayo aswaajtiini ma aha ilaahay intaa ka cabsataan oo xishootaan ilaashada waad arkaysaan waxaa baraha bulshada yaalla oo xumaan iyo fisqi ah oo gabdhihii laga faafinayo ilaasho waxa weeyaan sawirkaaga oo yaan sawir lagaa qaadin
adiguna qofna ha u ogolaanin. Gabar saaxiib aad tihiin ha u dhiibin, maxaa yeelay wiil kale u sii gudbinaysaa, asaguna mid kale u sii gudbinaya, daminka lagu qoolay baad ku dhacaysaa. Arrinkaa isagaa ka digtoonow. Xishoodkii Islaamku ku amray la imow oo Ilaahay ka cabsa subxaana wa tacaala. Hooyooyinka waxaan leeyahay, iyo aabbayaalka gabdhihiina wacyi geliya. Gabdhahaasi guryay ka yimaadeen sawirada laga qaadahayo oo waxa weeyaa sidaa loo baahinahayo, wacyi geliya oo diinta Ilaahay bara oo khayrka iyo madaarista geeya oo khayrka dhageysta dhaha oo arrinkan xumaanta uu leeyahay dareensiiya gabdhihiina. Rag waxaa jira ayaguna ka ganacsada oo ka shaqaysta inayba duubaan aflaamta xunxun inay aruuriyaan oo duubaan oo waxa weeyaan YouTube-yo soo dhigaan oo sidaas business iyo lacag uga raadinaya oo kullama dad badani u daawadaan xumaantaas waxa weeyaa iyaguna dhaqaale ka sameynaya oo ka dhex arkay inay dhaqaale ka sameyn karaan cawraadkaas dadka muslimiinta ah inay waxa weeyaan baahiyaan oo ay faafiyaan. Kuwaasina waa cadow, waxay qaadanayaana waa xaaraam. Waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada, kasabkaas aad ka shaqaysateen iyo dhaqaalaha aad ka hesheen waa kasab xaaraam ah. Wax laga shaqaysta ma aha gabar muslimada cawradeed wax laga raadiya maaha. War Ilaahay ka baqa oo xaaraamta Ilaahay uga toobad keena oo intaynan ku imaanin geeridu Ilaahay u laabta oo maalka xaaraamta ka jooga, ilmiina ku korsanina, idinku ha cuninina, gabar muslimada cawradeeda dhaqaalaha ka raadinina. Ilaahay risqi xalaal oo kale ha idin siiyo dhammaanteen. Allah ina hanuuniyo. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.